I'm sorry. عاوة رنتي وحا يسو بودي عاوة دادك لمد نقو رنتي آد بعد السلام يا ميل والبعاد عاوة كس رنتيهين تاقيري الدولدة وحا يا ويلكم ولا على عاوة ميل والبعاد عاونا يا وحا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كس ودوادة ميل والبعاد عاوة كد إغاد عاونا يسام برنامج كي رنتي قبل قبل أنا بوضو هي قدك إغاد قعي marka waxaan rabaa gunaanadkii inaan soo celiyo hello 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 assalamu alaykum hello assalamu alaykum wa alaykum assalam wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan leeyahay umada Soomaaliyeed oo idil runtii waxa ila jooga dad badan oo runtii qadka iigu jira oo haddana isla marka jecel in ay runtii taageerada dawladda ay meesha u soo marsiiyaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ku soco walaashay walaalkay qofkii aad tahay nambarkan aniga waaye hadday qadka waa iga go'ay hay kugu soo laabtay hay marka dawladdeenu sharaftale waxaan ku buraawinaynaa annagu dumarka soomaaliyeed nahay inay sida u socdaan in waxba isaga bedelin aan horumarna ku gaari karnaa shuruudaa dhihin karnaa saa wada darnaa soomaali way daashay baayo marka insha allah walaashay brogaraamka dad badanaa qadka ku jira hore u gal marka soo gunaanad marka baayo dawladda guula u rajeyn soo dhawaada walaalaha I love you meesha igula jiro aye aad iyo aad marka meel walbaad joogtin waxaa idin leeyahay sidaas isigka wanaagsan gabadha walaashay malmahan meedyaha barata inay soo istaagta aysata in markino soomaaliya in dairecta u ataagaray sidaasna waa laga fiican yahay waa qof dumara waa hooyo hooyo qabiil ma noqoto sideedaba adigoo hadalka kugula daaranaya ma waxaa kusoo jiitay qabiilkii mase waxaa kusoo jiitay ra-iisul wasaarihii qaranka oo meel ka dhacay oo la soo istaagtay mise madaxweynihii ay ku tilmaantay maxay tahay waxa ay adiga saameynta ay kula yeelatay maxay ahayd labadaba baayo hay hay horta sideedaba madaxweyne ugu dambeyn xukumo ilaahay sharaf iyo ciise iyo karaami siiya inay meeshan la soo istaagtay oo dumara wiilka ay dhashay hadalladii ay sheegaysay habaarkii ku agaartamaysay ilmar waa dhashay gurigooda ku haysataa aamina hay waxaan dhihi lahaa ilaahaygaaga u noqo maya insha allah maadaama aan hooyooyin nahay adna hooyo tahay adna hooyo ahay waxaan alla subxaana watacaala uga baryayaa in ilmaha la habaaro ma jecli ilmaha inaan hadinkaa ka bootino oo laakiin wixii iyada talo iyo hadal ah ayada aan dusha ka saarno marka walaashay waxaan dhihi lahaa ilaahay u noqo kanada qabiilada faraha aad dikaanaysa soomaaliyeed way ku dhaleen waa dhashay wayna kula joogaan sideedaba qofka marku waa danaa iska yahay ribaadiyo waxaan u malaynaa aamina waa ribaadiyana ma dhihi karo hase ahaatee dhaqanka ay ku dhaqantay wuxuu ahaa dhaqan laga xumaado oo disgustina meediyahana maalmahan ayadaa u saarnayd waxaan dhihi lahay ka noqo dowladaadii dadkii aada aflabaadaysana obolo
إن شاء الله عاد بانك يا جماعة علينا يا محاك الله كنت رأي ساسو قنانة دبنا على لينك يقول شراء ولا عاور لنا كنت داي هاي إن شاء الله وبالله توفيق الطائي لا يهدوها هو الطائي برقرام كاذا لذا من دالي عاد بعد أمها تنتهي عاد بعد أمها تنتهي عسي كرامة الله كسي عاد بعد أمها تنتهي وحان رنتي أن أجلي عيا اللمبر كحيقة وحان رنتي ولا الله الصوماليات مل والبعاوي قد دابنايا وحان كعود سنايا أن عدسي أدرايا إن قبرنا قلت كذا أيضا لصارو لكن أود كذا عن الصو هذا القادم وهي قريه أود كان يجوا أود كدم بملها الله أدايو الله أحفظه الله أوراجيو because عنو كذا وعنو جي وكله مركا I love you بالله يا هابرير I love you بالله يا إيدو نولو مستقبل كيد أختارك أني عاون الهاي بريجي قاد الهاي داوين لها النقو أود كذا إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جدا انت واب سلام وكا قاد ولا شيء حق وحق ان عاوك وقدا هي كسعو اه ولا شيء وكا انت عادي اجوان فوق مع الامنا يا ابو رحمة بني عادي اجوان برهم شيء ويش على هاي ما شاء الله ابو حرام هاي ما شاء الله وروح مسيحي يا شينا تعرص وفايد دلو عادي انت وحا سلام يا دكا قبط كجير اللمانتو يا حوغا يال وقف عاو دنقدك ايغو جيرتي عدك يا حوغا عدك ولالي كا يال يال عدك باكا عدك باكا يال محلها اي شيق هليسني هاي حتى سيفي عنكو مغلا كسعو ولا شيء دولدة وحن كل شيء جاي هذه وما تصير مرة بينا كان نحجله دولدة وناجي هذا وكذا نركسنا هاي أد بنود يقضي كسع مركب محادي لين هذا الكمال ما هم بولشة ده حيالي وهم ربا هنا غبر بريان ميديا كذا شاف أدي أدي بريان هاي هنا وحير عن محاكرة هذا عن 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 هو سبع يلو كلام ماي عتم ماي قبل عاي ماي لكن هذا وهم ربا هاي دبدا واحد يدا عند المسؤوليه عمينو دو شي دو احمد دو حالات او قف
qof akhlaaq lahaan ahay qof muctarifa ahay
saameynta aan ku yeelan karo mujtamaca ayaa ra-iisul wasaare xafiiskiisa lagaga soo qaatay. Ma fahanta? $300 waxaa ku shaqeeya naagaha la yidhaha malaamidleyda oo nuqa xaqa hay waa beley hay $300 qof ra-iisul wasaaraha la shaqeysaa ma qaadato anaa xamar jooga hay xamar ay igala hadlaysaa taas waxaan ku sheegayaa jejel naagta la yidhaahda aamino haddii ay dadnimo leeda oo ay sharaf leeda waxay tiri wursada waxay ku jiraa hanimoon maaminaha xamaray ku dhalatay sii sheegaysay oy ku kortay soomaali oo dhanna waa istaqaanaa qof wursadaha oo tuugsanaysa weligaa ma aragtaan weydiinaho anagu waxaa nahay dad shaqaysta waxaa nahay dad qaranaa waxaa nahay dad ugaasle waxaa nahay dad shiiqle shuyuuqda u caawisan waasmahadale iyo xaabad yabarowl iyo sheekh maxamed faarax iyo aan wursada ka dhashay aamino waa masiifeen aamina waxay qaadta asayd dadweynaha soomaaliyeedoo waxaan u jiray aamina waxay asayda u qaaday ninka sheegaya caawa waxay u qaaday nin qabiilkeeda ah ilaa oo soomaaliya madax ka noqdo aaminaynasi asayda aamino sharif xasan markuu madaxweynaha ahaa am sorry ninka layiraahdo waxaan dhihi lahaa xasan sheekh contray ku noqotay waayo lafta ay ka dhalatay ayadu ay tahay maaha qabiilo kalaaba lagu sheegaya laakiin kay ayadu rabto aan gaaro aan ku sheegaba xasan sheekh ay contra ku noqotay waayo lafta ay ka dhalatay waa arti abgaal isaguna waa waceys laakiin adigoo hadalka aan kula wadaagaya maadaama madaxweynaha soomaaliyeed wuxuu siiyey agaasimu uga bilaabay wariyinimadeeda uu ku ixtiraamay agaasimu uga bilaabay waxay ka shaqaysay bil iyo labaatan beri mustaf dhuxula wasiir buu ahaa waxaa u yimid caawashadii waxaa u timid akhlaaq daradii waxaa u timid dhalinyaradii ay buligaraysay dhalinyarada ay hab qabiil u isticmaashay dhalinyarada ay hab magac u qaadatay dhalinyarada ay u isticmaashay maxay ahayto in lacagta ay shaqeeyaan wax lagu soo duubo media laga duubayo inay ku abuse garaysay ku soco allow afkaa kaa goy waxaan islaa barnaamijka dad badanaa sugaaye soo dedejiyey ma rabin anigu inaan maxaan kuraada waxyaalaha wadaogtiina aan sheegay amino waxay tiri anigu gruway mahi amina ruway maa laakin waa fidmer hay fidmer ha ruway waa wax wax cuni kara oo wax qaadi kara oo lala dalini kara oo muuqda amina waa fidmer marka waxaan leeyahay fidmere qabiil la meli abgaana lagugu caayi maayo qabiil ma fiicna annaga aniga waxaan ahay gabar mursada ah aadan cabdilla cusman adeerkay uu ahaa cali maadi ale hada lena isoo galay oo ku ixtiraama oo walaaltay ku ah oo waxaan rabo ugu doonaa oo haddaan shaqa rabaa ugu doonaa laakiin ta makarofan qaato hadday dadnimo leedahay aamino hadday dadnimo leedahay nin waceyslaha abgala ah aysan kontraariyeysan marka farmaajo iyo xasan cali kayre waxba laga weydiimaayo kii ayadoo la dhashay ba caayeysa marka aamino waa colbox waa fadlan lacag ku shubo aamina runtii information yar oo isoo gaaraan waxaan ku siinayaa information yar oo isoo gaaraan waxaa la yidhi gabadha runtii cabdishakuur ayaa wuxuu usoo dirsaday axmed shire nin la dhaho meeshaa la degan axmed shire runtii axmed shire wuxuu sheegay waa nin cabdishakuur ay bahwadaag ay yihiin wuxuu yidhi aniga markii ay runtii sumcad dara iyo magac qabiil ay caysay ayaan waxaan usoo gudbinayaa buu yidhi fikirkii aan siin jiray lacagtii aan siin jiray iyo runtii waa ka shallaayo buu yidhi because xasan sheekh iyo farmaajo khayre iyo farmaajo waxaan ku abuse gareeyey waxaan runtii aan u diiday inay yihiin qabiilo kale mafahan laakiin qabiilkayga maanta waa ka toobiyey marka ninka waxaa la dhahaa axmed shiraa la dhahaa wuxuu yidhi gabadhaas anigaa lacag siin jiray
aniga eri mujtamaca soomaaliyeed saameyn iyo wax walbaad bedeli kartaa. Marka gabadha muraayada isku fiirisay waa muraayadii axmed shirin ninka la dhahayo. Marka waxaan aaminsanahay hadalkaa inuu sax yahay, magaca inuu sax yahay, iyo hebel jiis miday dhahaan, xasan jiis miday dhahaan, kuwaasaa qar ka tuuray. Marka xasan jiis hadda maba ka sheekay inuu la aamusay, weli support uu siiya, laakiin axmed shirin wuxuu yidhi caawa igu dambayso. Marka aamina kelmaddaas axmed shirin markay maqasho, you believe either is believe garaynayso ya ayada kalsoonideeda. Marka axmed shirin wuxuu ka duubay cajalooyin badan markuu arinta u diri jiray, markuu wax u diri jiray. Marka waxaan jeclahay, waxaan jeclahay yoomal ayaan siduu abuse garayn jiray ya inuu media keeno, waayo waddankan dad badan oo la abuse gareeyo media la keenay. Ku soco. Maya aniga maadeeraday uma quuro ayada wiil baa dhala anigana gabar baa dhashay. Hadday tahay harti abgalaana ee harti abgalaana maba astaanisho inaan anigu ayada qabiil ku caayo, maba astaanisho. Qof kasta oo barnaamij tilbisoonka ka qayb gelaysa ama media ka qayb gelaysa waxaa idinka codsanayaa intaad maqashaan qofkaas fiidmeel warkeeda intaad maqashaan inaanan qabiil waxba ka sheegin. Waxaan ku sheegayaa waxay tiri muqtaar roobo seer loogu diray meydka war alla yahdiig eshi qofka iyo maa tacrif xataa ismaha walaalay may dhiiggiisa ma nijaasa ii sheeg dhiiggiisa ma dhiig eeya. Soo dhawaynaya, soo dhawaada, soo dhawaada. Haye. Waa u ducaynaa, waa soo dhawaynaa. Ay tiri, Xasan Daahira waa soo saasaya. Xasan Daahira waa soo dhawaynaa, gacan ku jira. Ayaduna ma dhihi karto. Wax ka galan lama arko. Aamino kadaheedi ka weynaane. Ummadda ayay xagxaganay. Eedad ha yeelato. Qabiil lagu caayi maayo. Diin ha tagto. Cuntada organiga ha cunto. Baha iska dhaafto jambi shuudka. Aqalka ha nadiifsato. Korka ha nadiifsato. Asaydana ha iska dejiso. Markii xasan shirin midba waa iska celisa markii sheekh shariif jooga intay maxaan ku raaday iska dejisay anigu hadalka sii badli maayo dad badanaa isugaaya walaalaha badanaa isugaaya soomaaliya dhan baa qadka ku jirta gabar yaa aad baan kugu mahadcelinayaa khayr allah ku siiyo qof adkaraha tahay qof waxbarataa tahay waxay waxaan tiri habra oo ixaasgada duuba ma jinja ixaasgada duuba imaayeyada ila tahay lafaa aduu maalintay galtaanoga aamin aamin aadan kaaga mahad celiyo insha allah aad baan kaaga mahad celiyay. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo. Ha, alaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hore u gal, saacada badanaan ku jiray, hore u gal. Haye, haye. Ma yahay oo tiri mu xasiiskiisa laga masharada. Hooyo rag dadku rag u saddex mar
mahadsantahay haye aad baan kuu salaamayaa insha allah leenka buuxa daraadii haye maxaa leedahay marka wax walboo bilaama dhammaan bay leeyihiin marka ummadda soomaaliyeed waa wada salaamayaa inta sharafta jecel inta wanaagga jecel inta farmaajo jecel inta qaranka soomaaliyeed jecel inta dowladda jecel inta xasan maxaa lahaa iisha kayro jecel inta xukuumadda jecel waxaan runtii aad u salaamayaa xildhibaaneed khadiijo diiriye waxaan leeyahay khadiijo diiriye istaanta qalinka qarankaa tahay gabar qaali baa tahay gabar waxaa tahay runtii wanaag badan lagu tilmaami karo marka waxaan rabaa inaan dhaho aamino ha ku dayato khadiijo diiriye khadiijo diiriye ku dayo waa wasiirad waa qof dhulkeeda aamintay waa qof ciidankeeda aamintay waa qof dalkeeda aamintay waa qof madaxdeeda aamintay waa qof qaranka soomaaliyeed u shaqeynayso waa xildhibaaneed sharaf leh marka khadiijo diiriyeoo kale waxaan ka baranaynaa qarannimada iyo wanaagga iyo sharafta ya aaminana waxay tidhi saameyn waxaan leeyahay meel walba taalla marka hadalka ma aha inaan ku celceliyo waxaan rabaa hore inaan uga socdo aamina waxay tiri 75 baan wiigii masruuftaa runtii ceeb bay ku tahay iyadoo gabar ah inay runtii gurigeeda waxa ay ku cunto raashinkeeda inay sheegto ceeb bay ku tahay runtii dad badan oo soomaaliyeed ayaa waxay runtii soo wada qoreen maxaa gabadha ka qaldan maxaa dhacay what's wrong marka ani kolley waxaan dumarka soomaaliyeed meel walba aad joogtaan waa idin salaamayaa aniga waxaan bartay masaajka inta runtii galaaska ila dhigan jirta oo runtii dhowr qofoodoo hadda caawa meesha igula jirta waa idin salaamayaa waxaan baranay masaajka dad badan oo macalin aan markaan baranayay isku college aheenaa meesha igula jiro iyagana gooni baan u salaamayaa soo dhawaadaan leeyahay runtii kolleejka waxaan ka bartay ani waxaan soo bartay masaajka masaajka sidaa ogtihiin dadkeena soomaalida waxaan u moodnaa inay tahay wax iska sahlan riixriix baan u malaynaa noo riixriixa uu ka gedisan yahay masaajka qofka bini aadanka ah aad buu ugu baahan yahay hadduu uu madax yahay oo siyaasi yahay hadday gabadha siyaasad tahay hadduu wiilka siyaasi yahay hadduu yahay wiil qolada kombyuuterada ka shaqeeya oo maanta oo dhan kombyuuterada dhex jooga dadka wariyayaasha oo maanta dhan hadlaya qofka shaqaalaha ah qofka maanta oo dhan socdo qofka adiga bulshada sida loo wada shaqeeyo oo dhan runtii qof kastoo soomaali ah waxaan soo gaarsiinayaa in ay tahay in aad kolley hana ii moodina inaan meel business aan furtay oo masaaj ah masaajkaas ilaa iyo 4 years aan ku shaqeynayay hal sano runtii hoteelada waaweyn ee adduunyada ugu qaalisan ee ku yaala waddanka Holland ayaa training ku qaatay oo waa taqaanaa markaa wax soo baratid trainingkii hal sano 6 bilood oo runtii mushaarkayga aan ku shaqeynayay marka waxyar qadka iigu jir adoo maadsan
marka qofka bini'aadanka ah waxaan dhihi lahaa gabdhaha soomaaliyeed ama wiilasha soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay qofka masaajka ha u malaynina. Masaajka qofka wuxuu ka ridayaa runtii haddaa stress ku haya, haddii barbleem aan la kulantay, iyo runtii saliidda laysku isticmaalo oo masaajka u isticmaalaysid way kala gedisan tahay. Waxaan rabaa saliidyo, waxaa jira dadka dhiikarka qaba aysan isticmaali karin oo runtii daqadka kicinaya. Marka waxaan idinka codsan lahaa gabar kasta oo Soomaaliyeed inay ku dadaasho inay masaajka tagto, waayo waxaad ka helaysaa caafimaad qalbiyan, nafsiyan. Waxaa jirta madaxa masaajka, madaxa oo kale, hadda aniga masaajka madaxa aad buu u fiican yahay. Waxaa laga helaan kuu sheegaya masaajka waxaa laga helo waxay tahay muruqyada Ilaahay subxaanahu watacaala, meeshaan gabo waa imaana, waxbaa imaana, muruqyada sidaasoo kale taayar bay noqonayaan. Dhafarkaaga hadduu bato, habeen kasta haddaad stresskaaga hadduu bato, marka muruqyada la riixayo ee madaxa la riixayo, indhaha dhexdooda ah oo sidaa loo masaajeynaya, maxaa labada xis sujuudda, runtii waxaa kuu imaanayso inaad naqatid qof. Runtii adoo frustrationki ku hayay, wixii ku hayay, waxaa u moodaa inuu kaa noqday. Marka waxaan jeclaan lahaa qof kasta oo dumar ah, stresska ma xamili karta gabdhaha, haddana dumarka stresska ma xamili karaan. Waxay ka qaadayaan muruqoodii oo isjiito tima madaxa, muruqyadii maxaa lahaa ii sheeg madaxa oo isjiito, maxaa kuu imaan kara? Marka waxaa kuu imaan kara inaadan awoodi karin dulqaad, inaadan awoodi karin hadalka meeshuu la gudboon yahay, waxa kaa soo baxo no control, waa tuureysaa. Waayo muruqyadiiya waxay kuu noqdeen muruqyo ragsi aysan soo marin. Marka ha u malaynina markuu qofka bini'aadanka ah markuu masaajkaas qaato, waa inaad subaxi markaas soo kacdid orange horta waa inaad cabtaa, bahal yaroo koob orange ah waa inaad cabtaa caafimaadkaaga, heltigaaga. Marka waxaa noqonaysaa qof xataa masaajka qofka badsada oo madaxa masaajka jirka badsada, dementia cudurka ay dhahaan, boqolkiiba waxaan soo qaadanay boqolkiiba 30 inaa ka badbaadaysid, because markaad ragsiga noqonaysaa, marka maskaxdaada joogto, indhahaaga la masaajeeya, sanka aa aragtay la masaajeynaya, geesaha aa aragtay, dhegaha aa aragtay, sujuudda aa aragtay. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhaas aaminana waxaan dhihi lahaa kolay, ha tagto masaaj, ha isticmaasho, waayo waxa saaran, waxa ay runtii ka dhex guuxayo, waxa ay meel xun ay isdhigayso, waxay u noqonaysaa talo, waxay u noqonaysaa qof soo noqoto. Marka maalintay soo noqoto, waxaa dareemi doontaa inay inkiri doonto, dhahdo weligay inaan hadla ma umalaynaynin, because hadda waxaan ka arkayaa inay tahay qof runtii aad dhibaato weyn ayaa ka muuqato. Waxaan qabanayaa taleefankan qadka iigu jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum asalaam sharaf feen, khadkan intaa waa kugu jira, waxa waaye waxaad baradkaal ayaa bixinaysa. Hay warka isi dhaqanba iska dhoonaa leenaa. Hay dhaqanba iska ilaa ay social media cambarkeeda soo saartay, ay ku gaareedha, ay ku gaareedha, ay ku gaareedha. Mafaat laanti sexual frustration baa haya ciyaalka yaryaraa oo dhaqanxumada naga baraysayna, ilmaheenna waa ka xiranay. Awalba ciyaalka yararkaa ayada dhaqanxumada naga baraysay, hadba cunugay naga xiraysanaysay, ciyaalkeennina waa ka xiraysanay, hadda gaaskeediiyaa cidka maraaya. Mafaante korka iska habay dhe jin tag calooso yare afka urahaya iska dhaq hay kaadida iska dawe hay beberka iska fur hay meelkaa tunaad markaa tunaad fiicanaa noqonaysa, laakiin intaa bati furata isku taa eegalalkaada rabta ma jirto. Lagaa dhaban yar, lagaa yar, lagaa dhex yar, lagaa dhex yar, lagaa qurux badan haya
هاي sheega wax garataa waxa gabadhaan oo adiga hadda aqoon ma u leedahay gabadhaan wanaagsan dad badan oo sharaf lahaa ka soo baxay waa meel ilbaxtinimo taala dadka soomaali maya maya waa meel maxaa lahaa ii sheeg runtii qof kasta oo ila wadaago fikirkiisii iyo asagaa iskale aniga runtii qof kastaba
فكر كيسة اسكالي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وكسلامي وكاقل ولا شيء كسودو ما شاء الله إله إلا أدوك هاي هاي الصوماليات هاي الصوماليات تيك أنت إيو استعطي إن المجتمع الصوماليات ويقلم أوسو طريقته أيضو هاي أذيغو أمرو البروتاجن تي هاي النمو تي دركاي هاي تي أبنه متريفي قطع صومالي ربان هاي أذيغو مهل إلنينا سودو ولا شيء سودو
marka waxaad arkayseen runtii aniga caawa hadalkii waa soo gebagabeeyey. ninka la dhahayo madaxweyneheenii hore runtii wuxuu ahaa madaxweyne sharaf leh, waddanka meelo badan soo gaarsiiyey. aan qabiil iyo reer hebel hadduu qabiil xambaarsan yahay, runtii waxaad arki laheedeen aamino agaasimintu ka dhigo bil iyo 20 beri ku buriye. sababta loo buriyena waxaan rabaa inaad soo baartaan shuruudahayga aan meesha kusoo qoray. sababta loo soo buriyey waa true historia, fahmino true. markay dhegaysato waxay leedahay yaa iga warsheekeeyey, mamaradayda iga sheekaysay, yaa iga sheekeeyey. marka waxaa waaye taariikhda uu qofka dhaxal u yeesho waa mujtamaca sida loola socdo, mujtamaca sida loola yeelo. waad arkayseen runtii aniga dhalinyarada lamala habaabiyo oo qabiilada hortooda lagu caayo, oo iyagana runtii waa dhalinyaro. aniga aad baan uga xumahay dadka dhalinyarada in loo gafo, waayo mas-uuliyadda ayadaa iska leh. runtii wiil iska dhalinyaro ah oo la yiri oo gabar u ooysay, haddana hooyo u ooysay, tiri kaalay dhulka laygula dhacay waa lay masaxay, kaala garab ii noqo. marka labadaas dhalinyaradan ayaa loo gafin, waa wiilal dhalinyaro ah. waxaana ceeb ku ah inay gabar gaashaan iyagoo ah oo caytamaysa geesaha kasoo istaagaan. waxaas waxaa weeye dhaqanka soomaalida ma aha. gabar markay caytamayso wiilashu waa inay ka dhaqaaqaan, waa inaysan garab siinin, waayo gabadhaas hadday kalsooni isku leedahay keligeedba intay soo istaagtay iska hadli lahayd. laakiin meesha waxaan u jeedaa xanuunaa yimid, dhimirkii baa waxyaala iska ah. marka hadday xanuunsan tahayna runtii I'm very sorry. waxyaalaha oo runta ah inaan soo bandhiga ma ahayn, laakiin haddii ay kibir iyo dabeecaddii xumeyda lagu sheegay haddii ay tahayna I'm so happy. waayo qofka waxaa fiican akhlaaqiyan inuu leeyahay sharaf. waa arkaynay shalayto miidihii ku caytamaysay, hebelaa laygu diray, hebel kalaa laygu diray, hebel adaa igu diray, hebel kale adaa igu diray. markaa ujeedaa waa qof dambiil dhagax iska haysata. oo markaa waxaan jeclaan lahaa dadka ka agdhow inay gabadhaas masaaj geeyaan, meelaha dabaasha la geeyo, kadibna anima idin dhihi karo dhimirkeeda ha loo fiirsado. waayo annaga waxaan naqaanaa qofka markuu waasho oo marada tuurto ayaan waxaan ka dhiganaa. marka ugu dambeysa waxaan dhahnaa alla qofkaas waa lagu soo socday, yaa nin jimca waalanaaya khamiistiiyo maryaha gurgurtaa. waxyaalahaasaan iska dhaadhicinaa. meeshan waa qurbo frustrationka iyo dhibaatada iyo problemka waxa waaye guri kastoo xiran wuxuu ku xiran yahay waa dhibaatadiisa. aniga hadday kibir iyo dowladdayda ee caysay iyo waxa aan sheegayo inaysan kelmad beena aan ka hayn ay ahayn, laakiin waxa aan sheegay kalsooniyan ku sheegay, waxa aan sheegay awoodan ku sheegay inaan wax ogahay, wax kasta waa u bareeray. laakiin aniga
waxaan aada uga xumahay dhalinyaradii runtii oo la masaxay. Dhalinyaradaas waxaa waaye wiilal dhalinyaro ah oo runtii in la ceebeysto wiil gabar ku oyse waaye, maadaama iyada aysan kalsooni isku qabin oo 200 lee fiirsato. Hadda caydi ay maalmahan duubtay, you believe me, 4,000 xataa ma gaarin. Ani hadda ma fiirsanin, laakiin markii iigu dambeysay 2,000 ay ahayd. Marka waa garanaysaan, oo weliba wiil usoo garbiyey oo meelo badan la wacday oo la yidhi kaalay dee ii kaalmee, ilaaha kaalma leh. Marka qof kastoo Soomaali ah, waxaan dhihi lahaa dowladdaada taageer, naftaada taageer, dalkaaga taageer, ciidankaaga taageer. Wiilashaan dhalinyarada ah ee maanta hoggaanka inoo hayo ku kalsoonaada, meel wacan bay geynayaan. Waxaan aada uga xumahay xanuunka ay leedahay autismka, oo runtii meel ka dhaca ah. Autismka waa xanuun ilaahay qofku siiya ah. Marka ninka maanta Amisfor jaamacadda aragteen buugta ka qoray, maanta arkaysaan autismka waxyaalo badan ha kala noqdo, qaybo badan ha kala galo, nooc kale ha kala galo, laakiin dee waa ujeedaan. Yaa madaxweyneheennii bay u moodaa inay wax u dhintay, laakiin madaxweyneheenna maasha allah annagii baan ka xaal marinayno, maadaama ay gabar dumar ah, caasiyad ah, oo wiilan jiib soo gashtay, nin baddii xaday jiib soo gashtay. Marka uma joojinaysiin, uma joojinayno. Marka wixii qaldan waa iska qabanaynaa. I love you guys, I love you guys. Waxay rabtaa iska sheegto, ma fahamti, waxay rabtaa iska sheegto. Marka waxaan jeclaan lahaa dad la socda caafimaadkeeda iyo ka warqabkeeda. Dadka Soomaaliyeed guriga iska xiran waxbuu u xiran yahay, waayo ummadda dhan colaad ee u samaysay. Ya shalay last week dowladdii bay caynaysay. Yesterday waxaan ujeednaa marnaba magacyada inaan sheego muwaadiniin Soomaaliyeed ay caynaysay. Marka maxaa u arki kartiin iyada gabadha? Marka ma la dhihi karaa ninka wax u qoro oo wax u sheego maahmaah iyo hadallo oo saddexay wax u baxaan iyo casharaan bixinaa iyo waxbaan bixinaa iyo nin waxaa jira la dhaho Axmed Shire, way taqaanaa, is best friendkeeda waaye. Cabdishakuur baa loo soo maray, Cabdishakuura usoo maray. Waa arkayseen calaamada Cabdishakuur maalinta dhaweed miidiyaha marka aan la karbaashayay uu soo dhigay, u dhahay Aamino, oo weliba masabir ugu quruxda badan wuxuu soo xulo meesha soo dhigay. Marka calaa kulli xaal waxa weeye aniga ummadda Soomaaliyeed waa jeclahay, sidaan caawi idiin soo sheegay, dhiiggeyga qof kasta Soomaali baa qaadan kara. Dowladdayda meel ka dhac, no more, ma fahanti. Dowladda ay leedahay qeyre ah wuxuu soo wacday ay leedahay meeqa ka caansan, meeqa maanta kaga horeeyo miidiya, meeqa runtii markaad qaab ahaan aad u fiirisid, hadal ahaan aad u fiirisid, aad u fiirisid mujtamaca soo jiidashadeeda. Laakiin qof magaalada dhan col la ah, adduunyadii dhanba col la ah, ma fahanti. Waxaan garanayaa dad badan ay ka tirsanaan jirtay barogaraamyada usoo qorqori jiray oo ila fiidsoo kale, hadda meeshay ka timid waa aqaanaa. Wiil isku fiicnaayeena magacaas siiyey. Marka runtii magacaas wiil walaalkay bay iiga timid. Yani miidiyaha ku jirta qofka curiyaha ah wuxuu soo curiyey, ha qaadanin. Marka storideeda caawa hadday waa ka hadla aan dhaho, you know, waxaan umalaynayaa saacada badan hawada ku jira. Marka this lady, qofkii u malaynaya inuu difaaci karo, you welcome. Yeah, I waiting, you welcome. Aniga madaxweynahayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qof kastuu madaxweyne u yahay, naag ma oran karto.
autism uu qabaa ma no way meel ka dhac cudurka caay ma aha ya waa cudur ilaahay taalanti uu qofka ilaahay siiyo waay qof kastaba ilaahay waxbuu ugu manaystay laakiin qofka cudurka uusan qabin aa meel la istaaga shem shem aan leeyahay fahmino khayre xafiiskiisa laiga soo dirsaday aniga waxaan rabaa jawaabta aan diraayo waxa waaye xafiiskiisa waxaa ka shaqeeya dad very quality ah ku faraxsan xafiiska aan jidadka laga soo qoodin oo quality iyo dibloon iyo aqoon iyo sida ay u shaqeynayaan lagu soo xulaa jira fahmino waa inaan ka helnaa emailka lagu soo codsaday inay hadalkeeda been tahayna horeyna waa u sheegay fahmino adiga qof mucaarad kugu ah oo mucaarad kugu ah ino waxa aa ka raadinaysid maxay tahay war dowladdan difaac may u baahan tahay ya waxa ay samaysay wanaageeda aan u jeedno ya war meeqaa geesaha ka taagan ya maanta farmaajo haddii lasoo hadal qaado kheyro haddii lasoo hadal qaado ilaah baan kugu dhaarshay ya gabdho wada qurux badanaa meesha isku soo tuuray ya gabadhi xalay yacni abwaanada ahayd gabyaaga ahayd yaa salaam taa markaa wejigeeda aragtid markaa aragtid wanaagga ka baxaaya ya ammaanteedaa nagu filan inta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha garab taagana nagu filan ya inta dowladda difaacaysaa nagu filan inta dhahayso shiit aamus aa nagu filan marka dowladdeenna ha guuleysato berito waa mooshinkii waxaan leeyahay guul iyo gobonimo nabad iyo nolol ha noolaato nabad iyo nolol ha noolaato fahmino idinkana noolaada wax walba caawa socdo socdo marka gudoomiye yariisow waxaan rabaa in la dhaho yariisow noolow yariisow noolow khadiijo diiriye viva khadiijo diiriye horta iisoo qora aniga miirkayga tamaam ma naqanaya khadiijo diiriye viva ha la dhaho viva khadiijo diiriye xildhibaanada sharafta leh viva viva aamino weliyi waxaan leeyahay ku dayo khadiijo khadiijo ku dayo ma gaartida ku dayo ku dayo ku dayo khadiijo ku dayo marka viva khadiijo diiriyaan sugayaa viva khadiijo diiriye xildhibaanada sharafta leh xildhibaanada sharafta leh viva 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 khadiijo diiriye yes khadiijo diiriye khadiijo diiriye viva viva waa aaqilad waa sharaf badan tahay ya khadiijo diiriye aan ka baxayaa meesha waa idin salaamayaa kal iyo laaba idin salaamayaa khadiijo diiriye rabaa viva viva waa maamo soomaaliyeed waa halgamaa waa gabar nagu qaali ah fant meelahana maalmahan lagu hadalhayaa laakiin khadiijo diiriye iisoo qalaya qababaxayaaye masiina idinla jooga rataa khadiijo diiriye ah viva khadiijo diiriye I love you guys waa idin jeclahay waa idin jeclahay dadka dowladda u dadaalo wasiirada ammaana sharfa ya canaasiirta xunxunka ah oo soo adeegsatay waxaan leenahay waa ka badinaynaa viva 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 I love you guys waa idin jeclahay thank you very much bye